kulmiye dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa kaloo aan doonayaa inaan bogaadiyo dhallinyarta halkan maanta madasha loo fadhiyo ee ku midoobay inay ka mid noqdaan oo ay wax ku darsadaan oo ay la walaaloobaan xisbiga kulmiye. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, idin soo dhoweynaynaa, wax wanaagsan baa samayseen. Waxaan oo dhallinyaraha kuwii horow joogay iyo kuwan iminka jooga, marka meel dhallinyaro joogto la yimaado waxaa iska sunno ah, faral ah in thank you in laba iyo mid laga taabto halgankii dheeraa ee ay soo mareen, taasoo ay dhallinyarta iminka intiina halkan joogta waxaa laga yaabaa horta inaydaan jirin waqhtigaas. Ragga maanta halkan idin hor fadhiya ee dalkan iyo dadkan u soo dhintay qolooyin baa waxay cuqdad ka qabaan marka la yidhaaha mujaahid, waa raggii dalkan iyo dadkan u soo halgamay ee wax ku soo darsaday mujaahidnimadoodu. Waa kaa dee maxamedka ayn ag fadhiyeen, dee kuma eekeen in dalka la xoreeyo oo gumaysigii laga rido. Waxay ku ekay, waxay ka sii ambaqaadaysay stajkii koowaad bay ahay. Ka labaad wuxuu ahaa in dalka la dhiso oo bari iyo galbeed la walaaleeyo oo dadkii maamulkii xumaa ee markaa gumaysigii dalka baabiye kala dilay ay walaaleeyaan, in qarannimo Soomaalilan lagu dhawaaqo. Raggii ka soo shaqeeyey mujaahidiinta ahayna rag kale may ahayn, iyaga mooyaane lama hayo niman jabhadoo intay dalka xoreeyaan, intay qoriga dhigaan, haddana dibudhis sameeya iyaga unbaa la hayaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta horta si fiican ii dhegaysta, raggii dalkan u soo halgamay dad baa waxay yidhaahaan in qiimo badan ayay u diidayaan inay yeeshaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma Cabdiraxmaan ow Cali ayaan maanta dalka ka mudnayn sharaf, ma waxa aan ka mudnayn maxamed kaayinka idin hor fadhiya, ma Muuse Biixaan ka mudnayn, ma Ibraahim Dhaga Waynaan ka mudnayn, ma Xasan Ciisaan ka mudnayn, ma raggii dalkan u soo halgamay baan qiimo in lagu doorto oo ay maanta loo yiliyo mudnayn, ma kuwii dhintay ee Lixle lahaa, ee Maxamed Cali lahaa, ee Haragwaafi lahaa, ee Aadan Shiino lahaa, ee Inakoosaar lahaa, ma raggaasaa maanta rag la odhan karo mujaahidku muxuu yahay oo marba habar yaroo bilaa macnihii wax ka sheegi kartaa qodhiin iyo xeeradii? Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool la ilaahay darajayna saareena darajadooda ilaahay kora ka dhigo. Walaalayaal, maanta ragga xisbiga kulmiye maanta hogaaminaya, marka laga soo bilaabo nusdambeedka madaxweynaha qaranka Mansal Mandela oo maanta aynu ku dhaararayno, maanta qaranimada Soomaalilan waxay maraysaa afar madaxweyne. Madaxweyneyaasha midaan wax soo qabanini ma jiro, mid waliba meel buu ka soo bilaabay, waa qori isku dhiib. Maanta kii shanaad unba la isku hayaa la leeyahay keebaynu u dhiibnaa? Waxaynu u dhiibaynaa ka xisbigiisu la saaxiibka yahay dhallinyarada, waxaynu u dhiibaynaa anigu xisbi baan ka tirsanaa udub la yidhaaha, dhallinyarada saaxiib lamaanaan ahayn. Dowladdayada dhallinyara kamay muuqan, daatuswaay aynu noo nacay oo dhaloo ridabay ka mid ahay. Kulmiye, dhallinyarta waa la saaxiib, way doorteen, waxbay u qabteen. Intay udub rideen ayay dhallinyarta Soomaaliland kulmiye saartay. Been idii sheeg maayo, dadka waaweyn oo dhani wuxuu ahaa udub, laakiin guriga oo dhani kulmiyuu ahaa. Kulmiye maxay sameeyeen? Abaalkiibay soo celiyeen. Dhallinyarta maanta dowladda kulmiye dhallinyarteeda oo dhani waxay waridaidaidaidainantakaalaykaalay dhallinyarta kulmiye oo dhani maanta dowladda Axmed Siiraanyo boqolkiiba lixdan waa dhallinyaro, dhallinyaro weeyaan. Abaalkii kulmiye uu celiyey saw ma aha. Xisbi kale oo dhallinyarada maanta ay waxay taaban karaan ay ka helayaan horta been weeyaane ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegayaa, annagaa garanaynaa, rag badan baa garanaya in
xisbiga kulmiye uu shaqeeyay runtaan idiin sheegayaa ninka oranaya kulmiye muu shaqayn ama dalka waxba umuu qaban car halkaa ha soo fadhiisto fariintaydu waxay ku socotaa way ogyihiin afarta nin ee udub ee maanta waddani jooga waanu isognaa habeenkii telefoonada waa isu sheegnaa kulmiye wuxuu qabtay way ogyihiin laakiin wax kalay rabaan wax kalay rabaan kulmiye uu shaqeeyay buuggiisii baa lagu dooranayaa hore ka dambana uu caawinayaa kulmiye wuxuu ku faanuu hayaa annagaa u markhaati furayna ninka maanta odhan kara kulmiye muu shaqayn duuduub baan ku sheegayaa duuduub inantii halkan ka heesaysay baa shees ku sheegtay dadku saasay wada garanayaan kulmiye wasaaradaha iyo mashaariicda iyo waxaan kuri waa ogaydanoo dp well baa ugu weyn mashruuc la bixiyo kulmiye maanta geeska afrika oo dhan baa ayaa ka dagaalamay oon ogolayn dp well inay dalkeenna timaado waddani wuxuu ka koob yahay kuwii la dagaalamaya meelaha ku marayay adeer kulmiye uu shaqeeyey darajadii dalkuu sameeyey afarta inanay halkaa marayaan way kala sarreeyaanoo way qurux badanyihin ma kuwaasaan shaqeeyen way shaqeeyeen waxaan leenahay ninkii doob qabo ow artifiyadu isugu ka yeedhaana kaalaya taas waa taa waxa aan idinka sheekaynayaa rag maanta ninka sharaxani waqtigu wuu yar yahay madax kalena way nagu iga dambaysaa ninka sharaxani waa muuse biixi cabdi muuse waxaa lagu dooranayaa wuxuu yahay baa lagu dooranaya waxaa lagu dooranayaa wuxuu qabtay waxaa lagu dooranayaa wuxuu soo shaqeeyey waxaa lagu dooranayaa buuggiisa siyaasadeed ee uu idiyidhi waxaasaan qabanayaa muuse ma aha igu sawir bilaa macno kuma socdaan nimankani waa niman hadaf fog leh fog annagaa isku canaananayna odhanayna maxaad berigii aad kulmiye u noqon weyda bikoos waa niman barnaamij leh ma aha aan koro un kursiga qofku waa inuu garanayaa dhallinyarta waxaan idinku soo gabagabaynayaa dhallinyar inanka xamar jooga ee idinka idin leenay wuxuu yidhi farmaasho ii geeya farmaajo muxuu ku dooranayaa farmaajo wuxuu ku dooranayaa farmaajo wuxuu ku adagyi qaranimada soomaaliya oo wuxuu leeyahay soomaalilan ma goodo raggii kale ee la sharaxnaay oo dhan waxay uga reebeen waa nin adag bay yidhaaheen oo kanaan noo dana oo aan soomaalilan ogolay innagu maxaynu u dari weynay nu odhan weynay muuse ii geeya muuse waa ninka dalkan iyo dalkan ku adag waa nin qarannimada garanaya waa nin dhiigga u soo shubay ballankeennu sow muuse ma aha haddaba ha u maqlin haddee nin bilaa macno wasiir yar iyo beenbeen doonaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu